بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. واندي سلامي شعبك الصوماليات من البوات جوكتانيا غور والبيديت هاي يسوى البوات نوم مغلي سامبا هلكن وردي وكل مس رنتي واح واح لغا حما ذوحان آذي آد واركي قو آمدي أي قارين وضياشي اسكرير كاها إرنوغاليت كاها رنتي وحوها قوان آن لغا فيرسان بوها قوان آن دات كرير بطلان شرفو آهين بوها قوان دات كرير بطلان إسان سود وينين بوها بيل اسكا قوان أيضو قارتي بي آهيد سيدا هادا دستور كلا مفوري كرا أوكالي دستور كو بيل ملاها دستور كو بيل ملاها دات كرير بطلان با اسكالي قوان كاريستا دستور كو بيل ملاها قوان كاريستا هدينا يكورو يسيدة جنوري بيل ملاها دات كرير بطلان ورنم بالي ما تمنى اسكور يارا با قوان كارا يدستور كرير بطلان واما يا مركو وحان لان هاي واحد سبحيسكا هاي شمبرية وهيسا هيس ونكسن هيسا لكن ما هين وحدتك رير بطلان دانو اه ما هين وحدتك رير بطلان شرف قوضي عردي قوضي إلى لنا يا ما هين وحان لان هاي واحد سبحي هاين دادك السوج جيدين وحان لان هاي ديب قولون نقضى صدح مسلبة قو عامضة سيسو سارين صدح قضب او كمدة دادك رير بطلان وحمد دانو قوم جبتو صدح هذا قدم وحي كلا هايين قدم ككوادو اه دستور كبنتلان دستور كبنتلان وحا لين هاي قوليال شرعي دجيان لين هاي او دستور كبنتلان كشاقية ما او جيي تمنو اسكريرا دستور كبنتلان محا دحن قاية قوليال بان لين هاي بارلمان بان لين هاي حير دجيان لين هاي محكمات بان لين هاي محا انقو مركا تمنو اسكريرا محا دستور كينا دحن قاية مقررسا waqo ilayhin shirku waxa uu isla qaatay ba lidi in ay tahay geedi ka go'an ee difaacida gobolka sool taas waa biya kama dibcaan laakiin tan ah 8 January ee 2024 ka ilaa iyo dastuurka war dastuurka ciise maxmuud malaha reer malaha dastuur dadka reer muslim hadan raftiba u qaadayna in la furo iyo in la iska daayo aftiba loo qaaday hadii la rabo laakiin beel intay shirtay dastuurkii Puntland ay dhahdo anaga iska laho anaga go'aankiisa gaareyna runtii waa nasiib darro ee hay'adihii dawliga ahaa baa lagu tuntay sharafkii dadka reer muslim baa lagu tuntay ee 10 ilmo adeero meel intay isku soo xirtay ayuu say rabeen wax u soo qortay baanu arkaa anigu mana aha wax dadka reer Puntland matali kara ma aha masiirka Puntland wax ka hadli kara ee waa dad isku reer ah oo go'aan soo saaray go'aamada ay soo saareenna saddex qodob wax shaqeynaya ma aha hadaysan Puntland dawlad ka jirin way shaqeyn lahaayeen oo xilligii odayaal dhaqameedka ay ahaan lahayd way shaqeyn lahaayeen laakiin hadda Puntland waxay leedahay hay'ad dawli ah bay leedahay hay'ad dawli ayadoo leh in la yahdo odayaal dhaqameed ba sidaan yiri waxna qabta maaha ama tareheenni baan rabnaa ama tareesan rideynaa saasoo kale ayay macnaheedu tahay beel meel isku soo xirtayna go'aanka Puntland ma gaari karto marka dadka reer Puntland waxaan leenahay waa shimbireyo heesa wixii ka soo baxay nugaal wixii ahaayeen shimbireyo heesa waxa leedahay gudigu saas isla qaatay waa ka saaxagu ka baxay xagu ka baxay go'aamadii ugu fiicnaa ee gudiga uu gaaray waxay ahaayeen difaaca Allaah subhaana koow waa go'aamadii ugu fiicnaa ee gudiga gaaran way laakiin reer Puntland masiirkoodu ayuu kama talin karaan 10 nin oo isku reer ah dastuurka Puntland maxaa ka galay maxaa Ciise Maxamuud dastuurka Puntland ka galay dastuurka Puntland reer Puntland oo dhan baale ma Ciise Maxamuud baale shamo ayuu balanay dastuurka Puntland ma reer baale waa ilaalinayna xaq uu dhacay ma farola qoray waa ilaashanayna miya waxaasi wax soconaya maaha dastuurku dadka reer Puntland buu ka dhaxaya 8 January dadka reer Puntland bay ka dhaxaysa reer gaara malaha dastuurka Puntland reer gaara malaha ee hadii ay ku rooyahay reer gaara oo sheegan kara male halow halow waa ku salaamay soo dhawow لايف ما كجرا ها هذا فرع يا عتكا ما فرع مرتا ما كان جلسة وينو هدو هي وينو هدو هذه آد بان ذي سلامي لما أنا سحبت إذا قال لي أهمل البواج جوكتاني يا جورو البيدي تاي دستور كبنتلان سيلوغا باقصد بالي غلالة سياسة ذات ووضنكو oo galaali qallaasa siyaasadeed ma qallaasa siyaasadeed baaray maarin maarin ciidan baa laas caanaynta ka yimaadeen garow qoriyo ku foorariyay shan afar askari baa la dilay qallaasa haray muxuu yahay
maqalasa garow oo haray waxa waray majraan garow inta lagu dilay karay waa lagu dilay inta la badbaadin karayna waa la badbaadiyay laakiin dastuur laba taaban karo runtii waxaan leeyahay waa nasiib darro dadka warqadan soo qoreyna ku aan nasiib darro gafna ku ah dawladnimada Puntland bay gaf ku tahay waayo waxay gaf ugu tahay baan idii sheegaya waxay gaf ku tahay in dawlad aysan ka jirin Puntland bay cadeynaysa markii la dastuurka laba furi karo 8 January lama taaban karo war 8 January iyo dastuurka Puntland Ciise Maxamuud malaha reer malaha reer ma ilaashado dadka reer Puntland bay ka wada dhaxaysa maha in wax la isku qaldo difaaca la saacana waan ogolahay la saacana shalay ba ku ka soo baxay Ciise Maxamuud bay ahaayeen Aaron Jambi ahaayeen Ciise Maxamuud ba ka soo baxay dani ilma adeeradiisi la saacana joogan difaaci ku jiraan maha Ciise Maxamuud ka soo saaray war dadku runta hadaan la isu sheegin been ba isu qarsoon ma garanaysaa shalay ragii difaaca ka soo baxay 16kii bishii May Ciise Maxamuud bay ahaayeen oo yiri ila gaadiidku ayaga lahaa gaadiidku gaadiid dawlad ay lahayd ma aha haday dawladdu gaadiid ka leedahay oo ciidanka dawladdu ay mushaar siiso dawladda ka amar qaadan lahayd soo ma marka ciidanka garow laga saarayo ma aha ciidan dawladdu ay leedahay ma aha waa ciidan qabiilka Ciise Maxamuud ay leeyihiin oo ay rabeen inay ku booban dawladnimada taasi ay marka yaa ka saaraya magaalada magaalada waxa ka saaraya isla Ciise Maxamuud gudihiisa inay ayagu magaaladooda ka saartaan xukuumadda hadda jirta ee Saciid Cabdullaahi Dareen waxaan kula talinayaa ciidankaasi inaan maamulka Puntland lagu darin way waa ciidan beel difaacaya bay ahaayeen ciidanku markay yihiin ciidan beel difaacaya in maamulka dawladda laga fogeeyo aan lagu darin weeyin marka runtii gudigu waxa uu ayiday baa lidi go'aankii ismada SSC ay horay madaxweynaha Puntland ula gaareen kaas horu ahaa qardhay ugu tageen hadalkaasi waa la diiday waa la qaadan waayay waa tan beeshinada la qaatay caagadihii doorashada la boobay la qaatay afar askari baa la dilay ma garanaysaa go'aankii maxkamadda ee nimankan la saaray xataa wax ka dhaqan galay ma leh afartii askari oo ay garow ku dileen cid ka hadashay ma leh waxaa laga hadlayaa dastuur iyo 8 January baa laga hadlayaa maxaan u arki weynay nimankan maxkamaddii la saaray aaway afartii askari oo garow ay ku dileen aaway dadkii ay caburiyeen oo doorashada ay ka baajiyeen ee muwaadiniinta Ciise Maxamuud ee reer garowe ee rabay inay codkooda dhiibtaan oo ay way caburiyeen iyo cabashooyinkoodii aan daawanaynay aaway marka wax beena inta la soo xariiqo la yiraahdo go'aan baa la gaaray isnaatin dastuurka Puntland dadka reer Puntland buu ka wada dhaxayaa reer malaha farola qoray dastuurka Puntland sidaa darteed haddaan Ciise Maxamuud nahay dastuurkan ilaashanaynaa waa ku mitidaynaa ilaa waa ogyihiin doorasho qof iyo codaynaysa waxba ka helayn bay ogyihiin waxba kama helayaan marka maxay ku tartamayaan waxay ku xisaabtamayaan in dastuurka war dastuurku dadka wada qortay ma aha beel dastuur ay qortay ma aha marka runtii waa qalad arrinkaasi 8 January-na waa qalad ayaduna way dhacaysaa doorasho 8 January doorasho way dhacaysaa ama golo deegaan iyo doorasho qof iyo codaha ku dhacdo ama tii 6-6 loo noqdo way dhacaysaa doorasho laakiin in sidaan wax loo soo qoro si rakaato ah ama baad oo kale ah in la yiraahdo dastuurka lama furayo war dastuurku reer malaha dastuurku dadku ka wada dhaxaya reer Puntland oo dhan baa iska leh 2 million 5 million 8 million oo dad ah baa dastuurkan iska leh shaqsi gaar ah malaha marka waxaan leenahay warkaasi war wuxuu ahaa shimbiray oo heesa hees wanaagsan heesa abuu ahaa ma ahayn wax dadka reer Puntland dan u ama ahayn wax dadka reer Puntland sharafkooda iyo karaamadooda iyo cizigooda ilaalinaya ma ahayn wuxuu ahaa hadal duran buu ahaa marka waxaan leeyahay shirkaasi iyo odayaashaas dhaqanka dib ha ugu noqdaan taladaas iyo arrinka dastuurka dib ha ugu noqdaan waayo Puntland waxay leedahay situation iyo maamul bay leedahay haddaysan maamul jirin waan oran lahayn hadalkan dastuurka ee odayaasha dhaqanka ha la qaato si dadka loo kala badbaadiyo laakiin dawladdu mandate bay haysataa 7 bilood oo hartay mandate-keedii baarlamaan baa jira kala fadhiya soo socda oo hadda mar dhow furmaya sidee marka dastuurkii Puntland sidee reer uga talin karaan ama beel odayaasheeda dhaqanka waa wixii ay qabeen wiilashoodii bay noo soo qoreen ma garanaysaa wixii aragtidii wiilashoodii ay qabeen bay ayaguna soo qoreen marka waxaasi wax wanaagsan ma aha waxaan leenahay ilmaha dareen gadaal isugu noqda gadaal isugu noqda waxaasi meesha ka saara dastuurku reer Puntland oo dhan baa iska leh haddaad dhahdaan dastuurka Puntland Ciise Maxamuud baa iska leh oo annaga ilaashanayna waa ceeb ceeb wey waxaas 8 January waa taraheenni waa ilaashanaynaa waa ceeb ayaduna dadku doorasho qof iyo cod ay aadeen dastuurka iyo dalku situation buu leeyahay situationka dalku uu leeyahay raaca
لكن قدمتها سكالوردن وفايد أوكي وي ورعصناي إلا سعانا لأذو ورعصناي وحكالو قدقو آمييي بالي إلا قاتو دور الشدد صدح ذا دقمو ورعصناي وأي مركي أركاني وحبكي قبن كرين بي أقلادين هوري قرادده أشيغي قرادده هذا الكودي إني قاتان بيهي وأي عد ما الله يدام عليه عد باب إيه إذا مجرته جرافيا الله لد إلى هنا مجرم لما كاس إذا كان وحي شرف كل هايين إني لا سعانة جوجان بيشرف كل هايين لكن ما أنت وبلا كرامه حتى أنا قم أمسني إن إذا كبت لأن ما كاس دبل وقدره ما قبعرت ناس ويو أيضا بيل أشقية وهدي الله دونه ماشي الله دونه اللي هو يجري كرو أما إن دخل توصل الله درو الله كلا درو أما إن إذا كلا جسارو لاس بي ادي ادي وقرح بدنتي ما دام ايس ايين عيدن بلد ايين او ايسن اهين عيدن او شقينايا دنت بنتلان شلي مركي علم ديانو اي عيدن كودا لا سوبخين سدا سو كلانو عايي ان او ان واخو شيغي بوقر برهاني ان ديانيا دمان ان واخو شيغي ما اها مركا واخ عيسى محمود كليا غار كو اكما حدلانين وحان كا حدلا دنت رير بنتلان بان كا حدلا go'aankaasi waa soo dhaweynaya laakiin ciidan meeshaas noo jooga oo Puntland ay leedahay oo Jimcaale uu wato ma jiraan waa ciidan Ciise Maxamuud ay leeyeen farolay ilmo farola u taliya ciidankaasi reer Puntland ma laha shaqana kuma laha waa ciidan Ciise Maxamuud uu leeyahay meeshii dooran ay ku hagaan shalay wati boosaas lagu hagaay waa ogidin ayadoo filin la jilaayo la leeyahay waa ciidankii Puntland ba boosaas lagu hagaay.